waxaan leenahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ha iska ilaaliyeen in ay ka sameeyaan galmudug dhexdeeda dagaal inay ka sameeyaan oo ay ku soo qaadaan magaalada Gurceel dagaal inay ku soo qaadaan ayagoo xooggii dalka Soomaaliyeed ah ayagoo dan gaara fulinaya arrinkaasna waa ka digaynaa waa inaan la qaxin dadka waxaa lagu jiraa waqti yani roob ah waqti qorrax ah ma u malaynahay runtii mana malaynayn in shacabka Gurceel looga aarsanayo maxaa culimadiina u soo dhaweydeen oo ugu bannaan baxdeen baaqiyada nabadeed ee ka soo kala yeerahaya qaybaha bulshada Soomaaliyeed waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ku matalayna ahlu sunna wal jamaaca in aan soo dhaweynayno baaqii ka soo yeeray culimaadiinka ahlu sunna wal jamaaca ee Soomaaliyeed ee meel kasta ha joogeen ku baaqeen nabadda gobollada dhexe khaasatan galmudug magaalada Gurceel waxaan soo dhaweynaynaa codkooda ay ku baaqeen nabadda iyo waxa la wixii jiray in lagu dhameeyo wada hadal iyo isafgarad waxaan soo dhaweynaynaa baaqii odayaasha dhaqanka galmudug ay soo jeediyeen ay ku baaqeen iyakuna nabadda iyo in la joojiyo xabadda isagana waa soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa baaqii siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay soo jeediyeen iyaguna oo ku baaqeen arrinka galmudug in nabad lagu soo dabaalo oo xabadda la joojiyo wixii la kala tirsaana lagu dhameeyo wada hadal waxaan soo dhaweynaynaa baaqii ay soo jeediyeen UN-ka iyo safaaradaha Soomaaliya ku yaala oo iyakuna ay sidaas oo kale ay ku baaqeen in nabad la qaato xabadna aan la ridin wixii tabashaana lagu xalliyo wada hadal baaqiyadaasoo dhan waa soo dhaweynaynaa garabkeennu aad baan u soo dhaweynaynaa inta ka shaqaysay waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin ayaan leenahay annagu cidna duulimaad kuma nihin waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa waxaan ilaalinaynaa danta shacabka galmudug ayaan ilaalinaynaa waana nala ku yaqaano horay ayaanu ilaali jirnay galmudug gogasha ay isugu timid ciddii dhigtay baan nahay haddii aanaa ahlu sunna wal jamaaca annaka ku midaynay mana aanan u haysan dadkii mideeyey inay beegsanayso ma aanan u haysan waxaan isku ogeyn inaan wada beegsanno shabaab inaan wada beegsanno taas ayay ahayd yacni wixii annagu aan doonaynay laakiin ujeeddadii in si kale loo khaldo oo loo adeegsado waa nasiib darro in looga aarsanayo bannaanka taga la leeyahay oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay loona maalgelinaya inay shabaab la dagaalamaan waddankana amni ka dhigaan inay iyagu amni darro ka shaqeeyaan oo ummadda qaxiyaan oo ummadda bannaanka geeyaan roobka iyo kaneecada iyo shubanka iyo waxaas u banbixiyaan arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u yaab leh taariikhdaana qoraysa waxa weeye marka arrinka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkii toosinayay dariiqa fiican ku duwaya baana dadkii ku toojiyinaya la dagaalanka argagixisada baana halkaas inaan u toojiyino ayaan diyaar u nahay inaan isu kaashano garab aynu ugu noqdaan annakuna ugu noqono isu garabsano amniga Soomaaliya amniga galmudug ay naga gacan siiyaan amniga galmudug yacni ay ku dadaalaan
taasna aad baan ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan ugu boorinayaa iyo taliskoodaba. Waxaan leenahay galmudug, waxaan aad iyo aad yacni ugu tirtinsiinayaa inta ay ka dhaxaydaa inay ilaashadaan oo ilaaliyaan sidii ay u ilaalinayeen nabadoonadii ku dhawaaqay nabadda iyo xabad inaysa dhicin oo kaleeto. Waa in ay shaqeeyo caqligu, waa in uu shaqeeyo yacni caqligu inuu shaqeeyo, cilmigu shaqeeyo wey. Alxamdulilah, rabbi waddankani waxa weeye deegaamadaani, deegaamadii aan difaacayno khawaarijta ka xoreynay muddo adiga 12 sano 13 sano ku dhow aan gacanta ku hayna wey, galmudugna aan isugu keennay. Waa inay galmudug ilaashataa, in galmudug dhexdeeda dhibaata aysan ka dhicin waa inay ku ilaashadaan, inaan xabadu ka dhicin waa inay ku ilaashadaan. Waa inay u midoobaan ciddii xabad la ordeena la ogaado oo xabad rabta inay wax ku xallido, iyo xoog weyn waa in la wada arkay jooji la yiraahdo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, arrimahaas runtii aad iyo aad ayaan intii ka shaqayday ugu mahad celinaynaa. Deegaankani waa amni, wax dhibaatahi kama jiraan. Waxaan idhi ku soo dhoweyne markii annagu aan nimid, xataa waxaan idhi maamulkii ka shaqaynayo shaqee, amnigii ka shaqaynayo shaqee, waa idin ku gacan siineyna wax alla waxaad iska tabanaysaan. Shabaaba carada wax ka afduubaa layidhi waa idinka ilaalinaynaa, korjoogtadaasaan noqonaynaa oo deegaanka oo dhan iyo aanu noqonaynaa. Markii sidaas aan idhi annagu isu diyaarinayno meel cidlaa degan oo isla khawaarijtaas aad isu diyaarisaan oo dadka u carbidaan, maadaama ay qaadatay baabuurtii galmudug, baabuurtii maamulkii galmudug, baabuurtii madaxdii galmudug ay qaadatay, waxaan idhi shacabkii oo qayliyaya un baan u nimid. Markaasayna daydiidaan, haddana waana ka aqbalna. Markayna soo dhoweeyeen in la yidhaahdo xaaju soo dhoweydaanoo shabaab aan uga daraano maamulkii, waxaan balaysanayna maaha. Marka arrinkaas aad iyo aadaan bulshada galmudug u bogaadinayaa sida ay isu bahaysteen. Waxaan kaloo bogaadinayaa culimada ahlu sunna wal jamaaca meel kastay joogaan. Waxaan bogaadinayaa culimada u istaagtay inay shacabkooda iyo bulshadooda difaacaan oo ka difaacaan khawaarijta, ka difaacaan meeshii loogu talagalay dowladda federaalka inay gacan siido oo ciidamka xoog u xoojiya ciidamada. Yacni waxa weeye runtii waxa weeye waxaad moodaa si kale in dhaqankii noqday. Arrinkaas iyadana waa ka digaynaa, bulshadana waa u mahad celinaynaa, qaybaheeda kala gadisan. Waxaan idin leenahay shukran lakum, jazaakum ullahu khayra aljazaa. Waxaan leenahay bulshada yacni la qaxiyey oo bannaanka loo saaray, waxaan leenahay kusoo noqda guryaheenna. Waxaan leenahay intii wax qaban karta waa inay bulshada wax u qabtaan, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala gadisan. Waa in dadka dhibaataysan wax loo qabto. Qofkii qof muslima oo dhibaataysan wuxuu gala Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka thawaabinayaa, waa u gargaarayaa.